magaalada Cape Town ee waddanka South Africa waxaa ka dhacay kulan aad u ballaaran oo guud ahaan bataaliyada Soomaaliyeed halkaas ku sugan ay ka soo qayb galeen oo looga arinsanayay aayaha safaaradda Soomaaliya ee dalka South Africa. Bataaliyada ayaa badido doonayaan inay guriga safaaradda ay ka iibiyaan bartamaha magaalada Cape Town. Warbixinta waxaa noo soo diray wariyahayaga Cabdi Fataax Cali Samatar Sablaale. kulankan ayaa waxa uu daba socday kulamays daba jooga oo maalmihii u dambeeyay ay qabanayeen Soomaalida Koonfur Afrika kaasi oo looga tashanay sidii loo fariisin lahaa safaaradda cusub ee Soomaaliya ku yaalan doonta dalka South Africa. kulankan ayaa waxa ka soo qayb galay dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaalida Koonfur Afrika iyadoo si weyn loo lafaguray sidii loo fariisin lahaa safaaradda cusub oo ay Soomaalida baahi weyn u qabto maadaama dalka lagu dhibaateeyo ganacsatada Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika. Sheikh Bahjuddin Sheikh Maxamed Xuseen oo ah afayeenka guddiga kumelgaarka oo u warramay telefishinka Somali Journal ayuu sheegay inay qabanqaabadu marayso meel aad u wanaagsan. waxaa meesha ka dhashay in safiir uu soo gudbiyay Soomaalidii uu la kulmay codsi ah maadaama oo dowladda Soomaaliya aysan caga badan ku taagnayn oo ay iska tahay dowlad iska tabardaran xaaliyan dhisma uu ku socdo in ay safaaraddii iyagu ay gacantooda ku dhistaan Soomaalida guud ahaan South Africa. arrintaas iyadaa runtii si fiican oo diiran ayay Soomaalidu soo dhaweeyeen waana la qaabilay guud ahaan gobollada waddanka oo dhan hawsha iyadaa waa laga qaatay. guddoonkii waxaa ka dhalatay in la sameeyo guddi arrintaas iyadaa si xilqaama hawshaas iyadaana qabta. kulankii koowaad oo casho sharaf loogu sameeyey safiirka ayaa waxaa ka dhalatay 9 nin in loo magacaabo inay noqdo guddi farsamo soo qabanqaabiya hawshaas iyadaa. 9 nin wixii ay soo diyaariyeen waxay u soo bandhigeen Soomaalida. kulamo fara badan ayay sameeyeen kadibna waxaa ka dhalatay in la isugu yimaado meelo waaweyn oo maxaafil ah hawshiina laga wada hadlo. waxaa ka soo baxday in hawsha iyadaa si rasmi ah loo qaato lana sameeyo guddi rasmi ah oo diyaariya sidii loo dhisi lahaa safaaradda Soomaalida ee ku yaalanaysa waddanka South Africa. si kastaba ha ahaatee waxaa madasha shirka isugu yimid waxgarad ku sugan magaalada Cape Town iyadoo arrinkani rajo wanaagsan laga muujiyey waxaana shirkani looga gudbay caqabado badan oo hortaagnaa Soomaalida Koonfur Afrika. Cabdi Fataax Cali Samatar Sablaale, Somali Journal, South Africa.